جمعيه الرحمه الخيريه وكاشن سمامولك غوبل كسول وغامين يخوغيها فرينتا غوبل كسول ايا ديغان كسخدهر غونفورتا غوبل كسول مانت راشين يبي معان ugu qaybiyay dadweynaha iyagu baahna antaasi goreno odayaashii wax garadka deegaankaas ayaa si mugyi miisaan leh jumciyada alkhayr arrahma alkhayriyo soo dhaweeyay waxaanu gudoonay deeq dhan oo gaariyasha noo saaran biyo iyo raashin toban boodood oo biyo ah oo biyo macaan ah iyo 200 oo raashin ah oo qoys raashinkood baanu halka kan noo ku sheegay oo naloo dejinaya waan ku mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahadle noo waday deeqda tan fiican oo faraha badan oo ka kooban biyo iyo baadba tiradooduna tahay 200 oo qoys raashinkood iyo 10 booyadood oo biyaha biyo macaan oo aanu ka gudoonay hay'adda arrahma iyo rajo yahan iyo baadkan iyo raashinka naloo keenay xaqiiqadii si aad iyo aad aan ugu baahnayn waxaan celinaynaa hay'adda arrahma ilaahay ha ka jaasamariyo waa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha jumciyadda alraxma alkhayriya sheekh abdullah maxamed ibraahin oo isagu sheegay inay dadka deegaankan ay u baahan yihiin baahi ballaaran ay u qabeen cuntadan ay soo gaarsiiyeen waxayaduna halkaas ka hadashay xamdaa iyaduna ka socota ururka rajo iyaduna sheegtay in deeqdan loogu talagalay dadka tabaalaysan ee deegaanada fogfog ee gobolka sool maanta oo kolay aan ku jirno ilaashaday aan ku jirnay qaybintii biyaha iyo raashinka goobta maanta aan joognaa iyadoo ay tahay gobolka sool qaybtana maanta joognaa waxa weeye warta jaamac libaax ayaan maanta nimid maanta waxaan ku qaybinaynaa deeq raashina iyo deeq biyo aan ku qaybinaynaa waa alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada iyo waxaan u mahadnaqayaa dhammaantii intii kasoo qayb qaadatay waan kusoo dhoweynayaa intiinuba waayo goobtan waxa weeyaan goobaha deeleed maayo u baahan biyo iyo raashin labadaba u baahan jiilaalkuna uu hayo waqtina ku adag yahay waxaan leenahay baaqaan u diray dadka waxa weeyaan wixii loo keenaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu inuu magacayga oo ah xamdo xuseen ismaaciil oo ka socota ururka rajo waxaan maanta joognaa warta jaamac libaax oo ah deeqdii labaadee maanta aan imano tu kala daba socotay oo shalay toola ahayd guminka ahayd bismillaah intaa ka bacdi waxaan leenahay tuulada imanay maanta waan aad baan ugu mahadlaqaynaa dumar iyo ragba waayo si wacan bay noo soo dhaweeyeen gabagabadiina xogayaha fulinta ee gobolka sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo sheegay in 200 oo qoys iyo 450 foosto biyo macaana ay soo gaarsiiyeen dadka deegaankan maalmihii u dambeeyayna ay ku qaybinayaan deeqo kala duwan koonfurta gobolka sool waxaan u mahadnaqayaa labada hay'adood raxma iyo rajo raxma waxaa ka socda oo wakiil ka ah sheekh cabdalla oo bisix sayid taagan rajana waxaa wakiil ka ah oo ka socda aamine jibriil oo ah wakiil urur ka mid ah denmark ka tirsan waa deeqdaas aamine jibriil baa wakiil ka ah labada urur rajo iyo raxma waa u mahad celinaya maamul gobol ahaan anu waxaan ahay xogayihii gobolka sool waxay noogu yimaadeen xarunta gobolka bara saabka gobolku wuu suuro geliyey meelaha baahi uu ka soo yeedhayaan cabdiqani maxamuud jiiro wuu suuro geliyey in uu nagu daro saxaafadda qaranka askartii inkasta oo meeshaani tahay meel nabadgelya deegaanka saaxdheer ee gobolka sool ayaa isagu ilamaaya 80 km dhanka koonfur kaga beegan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waa barkhad cumar axmed urbaanta dowladda jamhuuriyadda somaliland laascaanood